محلنا تهتمي انت تهضي اللذي رب جندي هاقي كوة تهيها اللقوي حقو دمركا تلعو لما تلعي يعرف مناسبة لو قد بال دقي حس كالبي أفرتنا دي سند قردي كسو وريك تأساس كأورك أسنام لحدي أبريل كل سقال بقول كوبي سيديتن كي أي لغو قبتي مقالة ده هرقيسا مناسبة دانا يسوق بان قابيين مسؤولين تا أورك جمعية دا سويال أي وحا كسو قيب غلي وسير كحيجين كوزارة دا هرمارين تابيرا سومالي لان قدوميها إيا قدومي كحيجين كأورك سويال مجاهدين كقيب قاطي هلقين كي دبو حرين تا سومالي لان بهذا فانكا ururkana oo iyo marti sharaf kale oo tira badan ugu horeen gudoomiyaha iyo gudoomiye ku xigeenka ururka sooyaal ayaa ka waramay sanad gurada 24aad ee kasoo wareegtay maalintii la aasaasay ururka SNM sidoo kale iyaguna waxa madashaasi hadalka isaga daba maray mujaahidiin ka qayb qaatay halganka dib u xoreynta Soomaaliland ugu dambeyn wasiir ku xigeenka wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland Marwo Yurubabe ayaa ku dheeraatay maalintan iyo qiimaha ay u leedahay shacab weynaha Soomaaliland qof kasta oo bini'aadan qowgu sareeya ila keenno ugu hooseeya waa inuu ka fikiraa dalka uu joogaa maxuu qiimeeyno ugu leeyahay maxay uu hadii ay bedelkeed leeyahay aynu soo galay marka waxa weeyaan hawshaas afarta geeyay labada sano socotay qiimaha Soomaaliya waxa jiraa 300 marka laga jaro waa ila qob iyo 17 sano ayuu halkaas intaas soo socdo dadka waxa dheer dadkan waxay ay hanti dhaqdeen oo ay weydeen magaalada Hargeysa iyo Burco iyo gobolada ay leenahay oo dhan wixii burbur iyo qasaare ka dhacay waxay u baqaleeyeen qarnigii soo dhaafnay oo dhan waxay ku dumeen 10 sano ka yar tiyo loo duminayay himilada ay leenahay inay ka salgaadin malle waxaan markaa u mahadnaqayaa dhammaan ka soo qayb galayaasha oo ugu horeeyay ururka NOW sida fiican oo la shaqeeya horta aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa dhammaan mujaahidiinta waan u mahadnaqayaa dhammaantood waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan cid allah cidii ka soo qayb gashay ee xafladan weynaysay ee 24 sannadood ka hor talaalkan maxaa sidee ahaan jirtay ma qasaari doonaan hawshoodii halgankoodii dhibaatooday soo mareen meel cidlaa kaga tagi karaan maanta 24 sannadood ayaynu ka joognaa maalintii la aasaasay jabhadii xaqdirirka rasmiga ahayd dad aan dulmi gelin waxba gelin laynoo bareeray runtii haddii aan dhibaato laynagu samayn maynaan galeenba waxaa waa maalintii lagu dhawaaqay ururka SNM waxay igu horreysay maqalkeeda 18-kii nini adeera ay tusay macaa in balamkan maanta ay leedahay SNM-tu oo igu waa sharcigii oo SNM baa la aasaasay urur la yidhaahdo waxa markaa aynu maqli jirin kulmistii alxamdulillah rabbil caalamiin anigoo 19 jiran ka mid noqday ururka ilaahayna waa kaa maanta igu simo wax ilaahay loogu mahadnaqo dowladdu maanta ciidan qaran bay leedahay hub bay leedahay waxayna qaran bay leedahay goleyaal qaran bay leedahay dadka reer Soomaaliya waa inay qaranka difaacaan shalayna way difaacaan maanta inay difaacaan baa dooniya hadda baa nin badan u farxay qaranka inay difaacaan baa dooniya mar kale inay difaacaan ilaa nimankaa isku soo siibataa oo ciidanka qaranka aa ka qaran dagaalataa ninko la idin garanayo laga dhaho midhano ruux hoqdo maanta waxaa dooniya inaa binkaaduna laalaansataa midhan macalaa ka qaadan baa dooniya waayo nimankii baa halkan soo taagan wey واو اصبر كيسو في عايز احيانا ما تكيش سمع ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحيل مفرم $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.